بسم الله الرحمن الرحيم داوديال ميل البد انغلا سوتان هلكني وا تلفزيون كشاب الله كنا سو دوادا قودبدا وراركا اي مانتا بارلمانكا سوماليا ايا مانتا يشي كولان اي كغا ارينسانيان اقرينتا لباد اي هندس شرعيات كدور شوينكا او مالمهم با هوريالاي بارلمانكا سيدو كلا وحي بارلمانكا ميل مريان لبا هندس شرعيات او كلا wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in ansixinta sharciga ka hortaga musuqmaasuqa iyo talaabooyinka hufnaanta ee dhaqaale ay qaaday dawladda Soomaaliya ay muujinayaan inay yihiin kuwo lagu amaani karo. James Iswaan oo war saxaafadeed soo saaray xuska maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa caalamiga oo ku beegan maanta oo ah 9ka December ayaa waxa uu sheegay in qaramada midoobay dhiirigelinayso talaabooyinka lagula dagaalamayo musuqa ee ay waddo dowladda Soomaaliya. Ku dhawaad 250 dhalinyaro oo loo carbinayo hawsha bilayska ayaa tababarkooda waxa uu ka bilowday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Tababarkan oo ah midka aasaasiga ee bilayska kana bilowday akadeemiyada tababarka ee magaalada Jowhar ayaa waxaa si wadajir ah u wada furay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxa booliska Amisom Agustina Magnus Kayley iyo wasiirka amniga ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyay hindise xeerka hay-adda Forensic Science oo muddooyinkan dambe kaalin weyn kaga jiray dambi baarista deegaanada Puntland. Xeerkan oo ay ansixiyeen baarlamaanka Puntland ayaa hay-adda uu quseeyay baaritaankeedu wuxuu fududeynayaa kiis caan ah oo la xiriiray kufsi iyo dil loo geystay gabar yar oo la oran jiray Aisha Ilyasa. Isticmaalka maandooriyaha la yiraahdo taabuuga ayaa ku soo badanaya dhalinyarada siibar ardayda iyadoo uu jiro walaac ku aadan arintan oo isa soo taraya Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ah. Qaar ka tirsan ardayda dugsiyada jaamacadaha iyo dhalinyarada kale ee ku nool caasimada iyo meelo kale oo dalka ah ayaa isticmaala taabuuga oo ay ka dhashaan cudurro uu ku jiro kansarka iyo sidoo kalena keena dabeecado aan deganayn oo ay la yimaadaan dhalinta adeegsata. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuuse Mareeb si ay ugu qayb galaan howlaha maamul sameynta galmudugga. Qaar ka tirsan xildhibaanadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howsha maamul sameynta galmudug ay haatan marayso meel wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddada xiriirisa degmooyinka Xamarweyne, Shingaani iyo Xamarjajab ee loo yaqaano Sayid Barqasha. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in waddadaasi ay muhiim u tahay ganacsiga iyo isu socodka dadka, wax badanna ay sugeysay in dayactir ay hesho. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 5 ruux ayaa ku geeriyootay iyadoo tiro badan aan weli war laga hayn dalka New Zealand kadib markii vulkaano ku taala dalkaas ay qaraxday sida ay sheegeen booliska. Ka hor inta aysan qarxin buurtan ayaa waxaa la arkay dalxiisayaal ku dhex socda bahosha buurta oo ku taala jasiirad la yiraahdo White Island. Bilayska New Zealand ayaa sheegay in 23 ruux lasoo badbaadiyey balse waxay ka digeen in xaalada jira ay caqabad ku yihiin howlgallada samata bixinta. Militariga New Zealand ayaa sidoo kale caawinay bilayska iminka. Jasiirada White Island oo sidoo kale loo yaqaano Wahakari ayaa ka mid ah buuraha weli ay suurtagal tahay in vulkaano uu ka kaco kuna yaala dalkaasi New Zealand. Walow jasiiradani tahay mid si gaar ah loo leeyahay misena waxaa ku badan dalxiisayaasha iyadoo ay tagaan duulimaadyo safar ah. Sida ay sheegtay boqortooyada Sacuudi Arabiya, waxaa la joojiyey in maqaayadaha dalkaasi ku yaala ay yeeshaan 2 irdood oo ay ka kala geli jireen dumarka iyo ragga. Berigii hore waxaa qasab ku ahaa maqaayadaha dalkaasi inay lahaadaan 2 albaab oo kala baxsan oo mid ay ka geli jireen qoysaska halka kan kalena ay ka geli jireen dumarka. Sharciyadani cusub ayaa goor dhow sii horeysay la khafiifiyey, lagana khafiifiyey maqaayado aad u badan, goobaha lagu qaxweeyo iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Isbedelo taxane ah oo xagga bulshada ah ayaa laga hirgeliyey dhowaanahan dalka Sacuudi Arabiya, hase yeeshee waxaa weheliya
عبورين لغو هايو دادك معاردك هاي كسو هرجيدا مامولك بقرطويدا فرشاحانيسته ايا وحا اوعوناي موز قيمهي سؤوليني هاي بقال الاتن كون او دولارا ديفيد داتونا او اه مرايكن اسل كيسا كسو جيدا دالك جورجيا ايا عوناي موز لو اديك سيدي فرشاحان او سمييي موريزيا كاتلان كاسو لغو ايبيي بقال الاتن كون او دولارا فرشاحان كان او farshaxanka oo lagu magacdaray comedian ama majaajiliste ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Basel ee magaalada Miami. Daawadayaal halka ay noo joogeen qodobada wararka oo idin akhrinaya anigoo ah Maxamed Amiin cadow kana tirsan telefishinka Shabeelle. Wararkan oo faahfaahsan waxaad ku maqli doontaan warka weyn ee xilliga fiidkii soo gala hadduu allaha awoodda la yiraahdo iyadoo sidoo kalena aad ka daalacan kartaan baraha aynu ku leenahay warbaahinta bulshada sida youtube-ka iyo facebook-ga tan iyo kulantideena dambe waxaynu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.